asxaabta warid islaamiya meel kasoo dunida ka joogtaan runtii waa ciyaar kusoo siiyo waxyaabaha ugu weyn ciyaarihii baa dhigi doonaa runtii idiguna subscribe cumadiisa kasoo tuura halkuu ugu jeesheer tilaakum iska diri karayaan kuwa nagu xusnaa kasoo subscribe garayaan bal waka waxaan idinka soo salaamayaa hoygii sportiga idaacaddii kabaldaariga aa idinka soo salaamayaa runtiyo inuu maadaama yaqdo waqti yani shaqada aan joogo xilliga kan caawa jibaalka waa noo dhiban yahay runtii tulini tooska kadib baan soo xumaadi doonaa wixii marooyin dhaca hadday Liverpool ka dhacdo marada hadday Man United ka dhacdo hadii Manchester City ka dhacdo iyo wixii kale ciyaaraya marka waxaan idinka soo salaamayaa idaacaddii sportiga ee Muqdisho ku taalla idaacaddii ugu horreysay kamaldaari loo furmicnaa kamaldaari laga sheegay weyne howlahan kale iyo waxaan isku dhagan yahay iyo kabsiyaasadeed ma gashan anaga kabsiyaasadeed ma gashan karno waa naga weyn tahay sababta aan waxa u kamaldaari waxay tahay meel kamaldaari la xiri karta mooyaane kab kale ma gasho karno marka waxaan idinka soo salaamayaa wadaacadda keliya ee sporti ee soomaaliya ku taalla wadaacadda keliya sporti la ka hadasha waa la bilaabaa waa la dhamaynaa kamaldaari un bay ka hadashay idaacadda tarnuti howlaha xamar ka socdaa iyo waxa mar wadaacado badan baa ku yaalla howlo kale ka duwan ka hadla kantadu kamaldaari bay ka hadashaa marka idaacadda kamaldaari idinka soo salaamayaa idaacadda sporti gool FM Belgrade runtii waa idaacadda keliya ciyaaruba ka hadasha waa ka runtii waxaan leeyahay marka maadaama xilliga shaqada ay tahay waxaan istiin iyo caawa jibaalo weyn baa jiray sasi xumad baan istiin runtii sas baan u soo xumadaya marka meeshaan joogo idaacadda sporti gool FM wayaan ciyaaraha ka sheekaysa okay ba marka caawa waraa jiri doon wiishka hayeero runtii Man United baa ciyaari doonta Manchester yaa caawa la arko ana la curati malaga yaa caawa idin hara war Manchester baa badisay ma dhigi karna caawa yani idinku koox weyn ka badan iyo lama arkin xilli ciyaareedkan hata hal gol bisba dalisay ka xatar goor buu ahaa ciday marada ciishta ciday marada ciishta aw waxaan iman doonaa mar uu dhahay war aan dhalaa curatay war in aan madas lama isa karo war nimankii aan badin jirin ku xumay ka badin jirin ee gool dhalin jirin baa dhaliyay anagu dhahay ma aan karna ama u dhahayna qaar waxa soo halka qaba gar Sheikh Mansur ku xidisa inagu dhahayna way ma karna runtii nimankaas waxa uu jibaal u yaala iyaga City ay inta kulan aan idin soo sheegay wad ka soo baxdeen kuwan baa caawad ku dambeeya caawad badisan 14 dibcood baad imi ka sareysaare 17 dibcood waa galbaday geedkaas waa sitiyoobay geedka kaas micnaha marka dad caawa cumadaas waa cumadii laba haysan karo dad jibaalkaas falataan oo yacni guuleystaan 17 dibcood cumadii laba haysan doona runtii marka waxa weeyaan ciyaaraha caawa jira waan arki doona wixii soo dhabaad mar waxa ka sii doona iminka wararka weyn ciyaaraha eegi doona laakiin ninkii agweeraha maxaa ku dhacay maga agweer bal cumadii doona agweer wuxuu noqday weey ciyaaraha la ilaaliyay legend la ilaabuu noqday waa ninka ugu goosh badan taariikhda Manchester weeyaan la gwal ilaabay agweero agweerihiisii hore maaha maalmood baa la keenay ciyaarta inuu tagtaagay wardeel ka soo muxuuri micnaha asagii faratoris baa la keenay wardeelo micnaha kuxdistay zay noqotay buu maalmood bid ciyaarsiya kuwa berin kuwan buu ciyaarsiriya oo badabaan ku ciyaarsiriya kuwa lacag baa ka badatay ciyaartoyin way haystaan marka legend weyn agweero waxa uu leeyahay hadda in badan ka mid ahaa qorshaha tababar ahaan ka mid baa uu leeyahay ka mid ahaan caawa xataa in loo cimaamada doon in kan laba ogaa kan sidii hore maahan covid iyo isaga dhacay baryaha dhaawacii dhaawacool waa noqday sidii hore waa yar cuslaaday kullay sidii wixii aragtay la'aanta ninkeena laan karaan bay ogaatay marka runtii waxa leeyahay caawa agweero wuxuu rabi lahaa in ciyaartan la safo maxaa yelay saddex gool buu agweero u jeeday inuu noqdo ninka ugu goolasho badan taariikhda kulankan weyn ee Manchester Derby war ognahay ninkan uu yahay ninka ugu goolasho badan taariikhda kooxda Manchester City laakiin caawa wuxuu jeclaan lahaa inuu ugu yaraan kulankan labada gool ama saddexda gool ka helo si uu noqdo ninka ugu goolasho badan taariikhda derbigan buu noqolaa laakiin ogey sidii waxa weeyaan calu ku noqday baryaha mallaac imaamado marka wuxuu iska jeclaan u leeyahay agweero inuu ciyaartan ciyaaro si uu rooli u gaaro ayuu jeclaan lahaa gulay laakiin in caawla ciyaar si doon in kale ama qorshuhu guardiola ku jiro lama hubaa leeyahay balse ogow taariikhda kulankan Manchester Derby waxaa guul badan Man United ya ogowna kulankan waxaa guulaha yacni marka la eega goolasha waxaa ku gool badan oo derbiga ka dhaliyay goolasha ugu badan all time ninka raad weyn Rooney wuxuu ka dhaliyay 11 gool buu ka dhaliyay derbiga kan waxaa ku xigta raad Joe Hayes oo Manchester ciyaaray 11 gool buu ka dhaliyay nin loo jiray Francis Lee isna ka dhaliyay 11 gool Aguero isna 9 gool buu ka dhaliyay Bobby Charlton isna 9 gool buu ka dhaliyay marka weer wuxuu jiraa la caawin ciyaartan ciyaaro si uu Rooney u bareejiyo korkiisa 9 buu marayaa 11 buu ku bareejinaya haduu saddex dhaliyana rekordku wuu la wareegayaa macnaheedu waxa loo arkay caawin inay tahay kulankii ugu dambeeyay Manchester Derby uu ninkan ciyaari doono sababta ciyaarka Manchester Derby kama dambeeyo kulankan kulanka ma dambeeyo maxay tahay xaaladda waxa la taasi ninkan uu kooxda ka tagi doonaa loo maleynaya marka weer uu jiraa lahaa caawin ciyaartan ciyaarsiyo bal waan arki doonaa caawara jir darwishka hayero Manchester United iyo kuwa ka iyo wixii ciyaaraha ka finalada iyo waxa kale dhacayo dhanba qaaba ka hoosinaa runtii waxa weeyaan galabta galab maqaareed weeyaan galab kan daar weeyaan gambarka iska dhigo ku raaxaysa maqaarka weeyaan balse ilaa Derby Madrid waxay ku jiraan laakiin haddaan warqaha ka siino ninkii Lewandowski xalwaana waaray Lewandowski
العيارات كوارين هو قرش بدو يروح ويان يا صدر يكو قرب ويمين كمارية يا كوسو في المنطقة مستر رونالدو لبعته قرب هيستا سيلفا تومي سجال بو هيستا هالاند تومي سجال بو هيستا ميسي تومي سجال بو بيسون هيستا روتي وارق هو قرش بدو في العيارات كان قرا دربو نينكا روبرتو لودوس كده وحبال لقى ما قبكره وانيك حالي هالاند بانو والي حالي لكن لودوس بانو قد دري يعني هالاند هو ويل خطر بدو مستقبل صعب حاجه لكن هو كبير كيمي كجرا مركا الدنيا لما يسميسيه رونالدو لما جو اسكتور امام داني كرياضو اسكتور امام دا روبرتو لودوس كما قول يا روتيو وانيك العيارات كان ودو كو غوليستو كابتا غولينتا يوروب اوردان وليبا تمن عيار باكد ان بوتسليغ كو قراي او غارو افرتن غول سي هو بري جيري كوكي جيرد مولر وصلنا كو قادو دوريا غولينتا هوريا كمسليغ افرتن غول ميد كره عن غير حل لي اسن عمدي اسن هيس كرو يكسو حالي سونا نوالاي ولبا دري لكن دس سدح ودري لكن نكا من مستقبل يوروب اوردان با دو دوري سعان غان ديري دنگ دنگا كو موقدا عمامدي اسلام هيس كرو فيري بقول كي يعني بقول غول ان سكولان با لو غاري كيا ورنكا وا كما دحفدو دي هاي اودياشي وين حتى وضياش كبيريتا وكما الحدود يا عنو قال عنو قال المساق مش خيسنا مع حوايا خي المكوين وياني وفير سنك كم هالم بقول أفرت إذا قلنا بس بخاطر كوجان ويه سب بقول كيس يقول قوري عيارة نقول بقول قول بوجاري ما خي ما خو كوجان متغنى ما خو كوجاري كلي بقول أفرت إذا قلنا إما بحب بخاطر بقول كيس يقول قوري متغنى بقول زيتها قلنا ميسي بحب بخاطر متغنى لا بقول إيو تمام قلنا بخاطر ميسي قلنا لي بقول قول حاول نقول عنو قباك عند بخوين وا إبراهيم بيجي بقول متغنى أفر لما بقول أفر شو بقول بقول تيم رأيي بيجون كنا بقول بقول كيس يقولوا غوري رونالدو ما بقول تمار كريستيانو رونالدو ده ما وينا بقول قاد استدح بقول يكون كلهم بقول قادتي إنه بقول بقول قارو عنو قال بقول قادتي بقول أفر تي لا كلهم أي بقول قادتي بقول بقول قارو هلا أنا لقى في وحاول كفي عين بابو كفي عين ميسو كفي عين رأيي بيجون كفي عين رونالدو كفي عين وأحنا ما تشيل هنا يعني أنت تشيل هذا ورأيي في عين يعني ولا قمر حدودي يعني كان مركب لي كعدي هالشعر جلس وادوريسا منو وادوريسا ستو وادوريسا هي الوادور كوحو باش وادوريسا يورو دبل قدو دوريا نين كان نين قطر وا نين كان يبرو قبسلها نين كان ويا نين كان مستقبل برو قبسلها واكا ميد قال عرقي مو حاينا كميد عيارها مانتا نين كي الابا اها باي بي شباب تيتين ورا انا 400 سنين مشار اسبوعي سو مشار بروين وقات في عام مقطع اسبوعي بي شباب تيرا ورا انا بدر نول ياشي 400 بان كو اوغلا اسبوعي لكن عيريانكو و هو دور بيدن ولاي انو كبير جلس امر مدريد لبدا كو سو يا ولاي marka warka soo baxay jirmo de shegayaan iyo gaar ahaan wargeysada ka soo baxday waxay sheegayaan in Austrian uu suugay Chelsea Madrid laakiin PSG uu soo banigtay lacag uu doonay balse uu rabo inuu Chelsea yeeyo ama Chelsea uu doonayo Madrid uu laakiin ninka kanu lacag uu rabo PSG baad seen kartaa uu leeyahay oo diyaar la balse uu ka doorbidaya inuu kuwa kan yaani mushaar ka qaato inuu ka doorbidaya yaani labada koox ku biir uu ka doorbidaya Chelsea iyo Real Madrid uu ka doorbidaya baa leeyahay rutiyo mid kalena Barcelona uu wada mangooysowday أذكر من جيس مكوينو وحاتي مع ذي أدريانا من جيس حاتي مع ذي حتى ولا شيء برشلونة بشلو عيارتي برشلونة هو من جيس ذي زايو من جيس ما يرون النقدين مركب برشلونة هو تي بريهم كل ما يربع عيار لك ولا من جيس بري الله وصل بحياة عمد يسمع يسكر روتي بري هرو قلب قلب أمك ولا أذكر من جيس لك هاد أذكر من جيس عمد يسمع يسكر من جيس هو قطر بدن مركب رير برشلونة مركب هو من جيس وذي ولا شيء من جيس جوير كي من جيس wada mangays oo wada barcelona oo runtii waxa loo yeeshay walaashi ayaa inuu ku soo birtay yaani kulti goor uu ciyaartay kooxda kubadda cagta barcelona saddex bil ka hor ayaa wiilka u saftay kooxda barcelona shalay walaashi ayaa inuu ku ciyaartay kooxda kubadda cagta barcelona runtii shalay marka kooxda barcelona dumarka ama gabdhaha shalay waxa uu ciyaareysay gabadha lagu magacaabo labada tirinka kan lagu magacaabo oscar mangaysa ee lagu magacaabo adriana mangaysa marka kooxda uu wada mangaysowday runtii oo waka marka gabadhan tumitada san jirka walaalkii walaalkii bay raacday runtii isagana iyana barcelona hadda boos ka haysa runtii ciyaaraya ronaldo kuma ayaa wiilkan u safay november 23 kii kuu isugu horeeyay ciyaartii kayf wixii ta ka dambeeyay mangaysa laacib uu soo baxay barcelona bariha waa kan u ciyaaraya dhanka kaliishii sanadka kana golahayaha yar ee aston villa u ciyaara ee emiliano martinez wuxuu ku soo baxaya golahaye weyn arsenal dhaw haray maxadii ka uga saxday ya ederson ayaa ah ninka golahaye yurub ugu kaliishii ka badan tumishan jar buu xilashay sidoo kale magnan ilaado ayaa tumishan jar shii xilashay emiliano martinez oo golahaye aston villa u ciyaara wuxuu xilciyaad kan u maraya 14 shiid 14 kaliishii buu si maraya arsenal ninka iska fasaxay hawdu qaadato warma ninka oo kala iska fasaxa ee qatarta badan ee emiliano martinez marka ninka kan waa nin qatar badan ugu dambeyntina shaka ahaana wuxuu leeyahay halegaraa noqdo arsenal ay kadib markuu shalay kubada goor ku dhaxdiisa ku baarsatay arsenal ayaa iska bartabar yar ee masaakiin iska habad ka adab halka ay goolku dhibaatooni sidee maxaad kubada goolka ugu baasaysa shalay tu goolku baasteen buu shaka goolku baas kubadi alo laga qaatay uu yacni ninka ku dhufti goolku baa laga dhigay marka shaka wuxuu leeyahay halegaraa buu dalbanay wuxuu leeyahay war halegaraa noqdo markaas waxaan arkay Soomaali xali markuu bogi sare Real Madrid ku dalbaday waxaan arkay Arsenal ma joogsanahay xali waxay bogi ku soo qorayeen waliba luqada Soomaali ku soo qorayeen waxay la waraad waan dhintay
waraad ma ka joogsan karnaa miya marad roosa qaadato iyo marad gool qadhiyo dad anagana naga rigtay yiraadeen oo u dacwoodayeen waxa ay warwaadna waa shay bay leeyeen shaako yani shaako marka shaaka calay kubadu dinada ku dhaxbaastay buu nin kale ka dhalin arsaadaal ebar iska yoo galab kale iska baad goolka ku dhaxbaastaysa kubada marka runtii shaaka umraal green buu talbaday kadib ku shaaka kubadu dhintay laakiin jabaar arsaad waxay leeyeen oo anaga Soomaaliyeena man la karaay anaga yaqay waxaan ku qoray shaaka yani channelkiisa miya inuu waa barti si social media ku lahaa waxa lagu soo qaaday Soomaali caadi lagu soo qoray shaako Cimad Malih marna roosad nagu dhibaysa marna gool baad naga dhalinaysa aad nagu dhibaysa ma ka qaada karnaa bay ku yaasta xal yaraa in ka qaarootiyo Ronaldinho hadda wuxuu fadhiyay dhawga Ronaldinho dara sabab iska badanay Facebook giisa Soomaali barto soo qaatay inta qana wari aad buli xabsi ma leeyd ku cabaysay yaraadeen mise wari wad ku jirtaa su'aal ku soo dayay yaraadeen marka dadkan maaran lama helayo marka waa ka saabtay ciyaaru soo kordhay barnaamijyada dambe ku maqli doonta runtii marka waa ka caawa ama isticmaalada ku turi doona ama yunus baan amada ku turi doona ama liverpool ku turi doona ama madrid derby madrid baan ku turi doona xataa waxay noqon doontaa ama final ku jarar baan amada ku turi doona ama jigjiga nabadgelyo.